maareynta goobta barakaca marka ay dhibaato jirto waa mid adag. Cadaadiska iyo mas'uuliyaduhu waa kuwo weyn. Inta badan dadka ka shaqeeya wax ka qabashada naf-badbaadinta waxay haystaan dhaqaale yar iyo culaysyo shaqo oo xad-dhaaf ah. Si kastaba oo ay u jiraan caqabadahaas, dadka barakacay haddii ay dalkooda magangelyo ka heleen ama ay xuduud ka soo gudbeen, waa inay helaan xuquuqdooda lana ixtiraamaa baahidooda qaab taageeraya sharaftooda. Heerarka ugu yar ee maaraynta xerada ayaa si cad u qeexaya sida arrinkan loo sameeyo. Iyada oo la raacayo hagidooda maamulka goobta, waxay dadka ula macaamili doonaan si hufan oo isla xisaabtan leh, waxayna si hufan ula xiriiri doonaan dhammaan kuwa ku lugta leh ka jawaab celinta. Tilmaamayaasha muhiimka ah waxay ka caawiyaan maamulayaasha goobta inay cabbiraan tayada shaqadooda. Dadku waxay magangelyo ka raadsan karaan goobo badan oo ku meel gaar ah iyadoo aan loo eegin goobta. Heerarka ugu yar ee maaraynta xerada ayaa loogu talagalay si ay gacan ugu geystaan in si weyn wax loogu qabto dadka barakacayaasha meel kasta.